kula degaan baa dhisan ma qoqaasha buu hodlaa dhistay uu dhisan yahay uu shaqeeyey golihii deegaanka khaatumo wax halkan wax ka qabtana golihii deegaanka khaatumo ahaay hore kii dambana waxbuu qabtay haddana waanu qabanaynaa waxaan leeyahay dadku waxaanu qabannay isbari mayno maalin dhowe nin baa hadlay ogay oo wuxuu yidhi gidaarey taagan yihiin dadkuna wuu garanayaa wargolaha deegaankee buu hoodle qof hanti dadweyne loo xirayna ma leh qof hanti dadweyne haystana ma lihin dadkan keena sheegaya ay dhisayaan dawataan sheegada waa isku dir qaybin iyo mushkilad dadka dhexdiisa deegaanka degmada buu hoodle degmada deegaanna waaba jiri haddii golaha deegaanka cidiida jirtana waxba inaga dhexeeya waxay ku diidan tahay daa soo bandhigto laakiin gola deegaan oo dhammaa la dhisay dawa jira waxaan leeyahay arrintaasi adii shuruubisa ma nin ka yidhaahaa imaka garowa ka yimee yidhi halkanaan gola deegaan u samaynaya wuxuu rabaa inuu mid kalena ka yimaado hargeysa oo yidhaahana gola deegaan baan dhisaya dabadeedna laysku dhaco dadka halkaas qabqabsado ma suroobaysa kanaa dad ku dhistay kanaa dad ku leeyahay kanaa aydii dhimani waxa weeye labad miroo si yidhaa aydii dhimani niic dhagaxa waanu idin siinaynaa wixaad meelaha dhigi jirteen labadii xabadeed sibirkaad baanu siinaynaa sidaa ku taga annagu waa leenahay golo deegaan baanu leenahay golo sharci khaatumaanu leenahay khaatuma waa golaha deegaanka iyo golaha dhaqanka iyo golaha baarlamanka golo deegan maanta ma baahna ogaha dhisi maayo nimanka wasiirada ka yimi bidlan waxaan leeyahay meeshin iskaga laabta haddaad nabad qabtaan asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh war khaatuma kaadideeda ay sucartay buu hadlay cid kaloo ka shaqayn kartaa ma jirto mana dhici doonto mana dhici doonto qolada odayaasha ee cuqaasha ee dowlad deegaanka ka tirsanna waxaan ballan qaadayaa hadday dhisaan maamulka garoowe inayan xari ka bixin